miyaanay dadku u baahnayn inay ogaadaan yayse ka sugayaan halkan maxaa gubay soo looma baahno su-aal taagan maaha ma dabbaa samada ka soo dhacay ma mid shil ku yimid buu ahaa ma mid ku talagala buu ahaa cidda laga doonayaa waa hay-adaha dalkeennu ma laha dembi baarayaal madax bannaan sida dunida qaarkii dalkeennu wuxuu leeyahay dembi baarayaal dowladda ah iyo dembi baarayaal saxaafadda ah labadiiba waa laga sugayaa welina loogama jawaabin su-aasha labaad waxa weeye oo dabkani haddii uu kacay 8-10 saacadood buu socday sidee karti loogu waayey dabka in la baktiyo oo hantida wuxuun laga gaadho ma dabkaa xoog weynaa ma dadkaa dayacay ma dowladnimadeenna ay taal yarayd ma dadaal baan la samaynin ma waxa meesha yaallay baa baadrool ahaa inaynu baadhno oo dadka uga jawaabno waa su-aal kale su-aasha saddexaad dadkani way barakaceen gurigoodiina way ka baxeen hantidiina way ka baxday tiradoodii inay sugaan yaa laga doonayaa ma dowladda hoose ma guddiyadii iyagu ay samaysteen imise nooc oo dadka abay u qaybsanaayeen hadday qaar ahaayeen kuwii guryaha dowladda sharciga u haystay kuwo kalena ay ahaayeen kuwii maxaan idhaahdaa guryaha ee brifitka a dhistay ee lahaa kuwo kalena ay ahaayeen kuwii meesha wadooyinka lagu sheegayo fadhiyeyee dallaayaduhu uga samaysnaayeen kuwo kalena ay ahaayeen kuwo bacadyaaloo kaaryoono saaran dadkaa tiradooda inteed ku qiyaasaysaa weli suxufi qiyaasay maan arag ama baadi doono soo sugayba ama arkiifiya dowladda hoose leeday ka baadi doonay ama guddiyadan xog ka raadiyey waxay fududayn lahayd wax fara badan xitaa qofka qaadhaanka bixinaya ayay u sahli lahayd fahamka culayska dalkii iyo dadkiiba haysta su-aasha kale waa markan dambe dadkii hadday caawa barakaceen halkeebay yaallaan waxay yaallaan luuqyo yaryar oo aan qaadaynin oo maxaa ka dhalan karaa caafimaad darro oo maxaa ka dhalan karaa cabburka isku cabbursan yihin karoonihii bal ka warrama karoonihii miyuu inaga dhammaaday halkay ku nool yihiinna waad aragteen cidi dadaal ma ugu maqan tahay qaarna waxay yaallaan meesha la yidhaahdo ii sheeg dooxa cirkina waa kan daruurta leh maarijna waynu joognaa oo roobuu di'i karaa berina daad baa qaaday baynu odhan karayna su-aasha kale waxa weeye hadday waxaasi sidaa u dhaceen ta dadku idinka sugaya inaa uga jawaabtaan maxaa loo odhanayaa xisbiye mucaarada ayaa murmay maxaa loo odhanayaa maayar baa xil laga qaadayaa maxaa loo odhanayaa wasiir howlo guud baa xil qaadaya maxaa loo odhanayaa madaxweynaha xil boobaya maxaa loo odhanayaa waxaasoo dhan idinka ahayd ummadda inaa uga jawaabtaan laba su-aalood oo keliya sharcigiina waa haysaanoo xeerarkii waa haysaane sharciyaqaano aa wareysataanoo cuskataanna waa haysataane inaad dadka u iftiimisaan sharciyan mas-uuliyaddan dadkiiyay ka sugayaan inay wax ka qabato cid walibana intee in leeg bay ku leedahay oo haddii caawiyo berri aynu isku haysanown halkani naqshad bay u baahan tahay iyo uma baahna oo anigoo maayar ku-xigeen ka soo ahaan jiray anu maayar ku-xigeen baan hargeysa ka noqday xoghaye dowlad hoosaan ka noqday saddexda darajee ugu sarreeya mid unbaana noqon labada kaleba waan noqday waan garanayaa meeshan yar naqshadaa la naqshadaa ay u baahan tahay ma jirto lix waddo ayaa sidaa u maraa afar waddana sidaasay u maraan intaa in ka badan oy qaadi kartaana ma jirtaba laakiin waa la deganaayo dadkii deganaa unbaa aqallo in aqalladan looga dul dhiso u baahan wax weynoo kaloo jiraa xataa iyaga imika haddii dadka dhista la yidhaahdo iidda way ka gaadhsiinayaan baan ku ihi laakiin isjiijiidadkan waxaan isleeyahay cid baa ku raad gadanaysa anigu ciddii imika uma jeedo umanaan kicin fariin kale inaan idin faro anugu waxaan idinla hadlayaa anigoo saxufiya oo ahaan jiray
baan idin leeyahay kaalintiinii qayb baa qabyaa anaanna idinkuma na yeedhin anigu martibaan ku ahay sidiinna halkan idinkumu yeedhin musharaxu canaane mahadnaqmaabu idinku yeedhay laakiin anigu waxaan doonayaa inaan isidhaahdo meel intan ka badan oo ay ku urursan yihiin baryaha malaal labaad kulmine u sheeg idinku qaybta a ku leediin ee baaritaanka gala ummadda kala furta golaha deegaanka ee la doortay markaan qaylinayno aan qaylinayno caasha gaaroo noo hayaa ma jirto xukuumaddana eryeesho gaaroo noo haysaa ma jirto laakiin waxaanu doonaynaa sharciga in la joogo taas waa mid dalkeennii mushkilad kala kusoo korodhay oo dhaqanna waaba iska noqda maalin walba ishiiuga yaree kale jiraa ayuun baa lagu wada mashquulayaa sida loo dhan yahay wax alla wixii kaloo dhan waa layloobayaaba wax alla wixii kaloo dhan waa layloobayaa su-aalahaas inay dadku isweydiiyaan iyo inaan layloobin iyo in meelun shuruug la yidhaahdaa waxay idinka idinku tahay caqabad subaxii waxaa idinku dhacaysa war la-aan ilaa hal meel baa ku wada kalaadeene warkina wuxuu idinka noqonayaa hal waroo keliya oo isu wada eeg dabeetana tiifiyadiinnii iyo baytajkiinnii iyo wixiinnii oo dhan haddaad mid aragto kuwa kale inaanu baytarigaba kaa dhicin baad isku daysaa ila waad wada aragtayba waayo wax cusub oo la curinayaa yar inaad wax curisaan baan jeclaan la dadka ilaahay saxaafadiisu mabaadiida qofku wuu leeyahay xorna wuu u yahay xaqa aan leeyahay oo dhan baad leedahay xuquuqda aan leeyahay dooq baad leedahay waxaad leedahay mabda ciddaad doontaa taageeri kartaa laakiin markaad qalinka hayso wuxuu kaaga baahan tahay cadaalad haddii qoladayada bilayskuna ay dareento inaad lacagta iyo bilayska u jajabantiin iyaguna ay dareemaan inaad iska cadhaysantihiin oo labada dhinacba idin eryadaan markaasaa saxaafad xalaala tihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu